bulshada ku dhaqan xirada qaxootiga ee xagar dheer ayaa waxa maalmihii la soo dhaafay ay cabasho ka muujinayeen hakinta adeega korontada taas oo saameyn xoog leh ku yeelatay bulshada halkaasii ku dhaqan bashiir gaxnuug ayaa warkan inoo soo diray iyadoo muddo saddex casha ah xerada qaxootiga xagadheera ayna helin wax koronta isla markaana arrintaasi ay saameyn aan wanaagsanayn ku yeelatay ganacsiga qaybihiisa kala duwan halka ganacsatada qaar oo la hadlay t v-ga aarteen arrinta ay walaac ka muujiyeen isla markaana ay tilmaameen ganacsigoodu gebi ahaanba inuu yahay mid xidhmay waxaan ka cabanaynaa koronto xumi jirta awgeed korontadii oo maalmahan ilaa saddex beri aanna haynin shaqola'aan biyihii cabitaankii aan qasnay oo aan shiidnay way wada halaabeen waan wada daadinay saddex beri koronto ma hayno waxaa yaadeerow korontadan waxaa naga haysataa dhib baa naga haysataa shan jeer baanu khasaaro ku galnay markay u yartay shan kulan shilin bayna khasaaraysay waxaa weeye korontadan dhib bay nagu haysaa wax nagala hadlayana ma jiraan maalin walbaana khasaarahaysaan ku jiraa waxa weeye maalin walbaana dab waxaa naga qaadaa lacag baa naga qaadan lacag baan ku sugnaa korontada khasaarahaysaanu maalin walba galnaa hadda soddon kun oo shilin ka badan intaanu khasaaray si aan la yaab nolosa maanta u dambaysa waxaanu khasaaray afar kun iyo shan boqol baan khasaaray jikad baanu ku khasaaray korontada baa iska tegaysa si aanu intaanu markaanu xidhanay alaabta meesha ku guro talagadaha ku guro saddex tiri baa ka horeysana intaa in ka badan baan daadiyay lix kun oo shilin baan daadiyay haddana baawleedkii ma haysano rafaadan ku qabnaa dhib weynan ku qabnaa ilna waa iska shaqaysan jir hadda waxa waaye matoorayna ma hayno baashii korontadii bawleedkiina ma haysano dhexdaasaa ugu dhulnay hadda kule maqastaa erkiisan ku shaqaynayaa iyo shanadaas ilna mashiinan ku shaqayn jirna marka dhibkunaweynkaas wa matooradii markaa korontadaan ay noo timid oo kenya baabaa noo timid waan kala guurnay waxaanu macnaha aan haddana shaqadii aan ku bilownay kenya baaba haddaan shaqadii kenya baaba ku imaan kenya baaba waxaa waaye cillado badan baan idina hadda ayaa naga haysta waxa weeyaan iidi oo si joogta aan dabka kuu siinaynin oo dabku iska tagaayo iyadoo haddana saacadihii iyo qalabkii meesha lagu xiray qudhooda ay halliisan yihiin oo haddana wax naga samaynaya uusan jirin waa bashiir gaxnuug artian